qaybaha kala duwan ee ganacsatada Mandera ayaa waxay saaka yeesheen kulan ay ugu hadleen dhibaatooyinka ka haysta laamaha kala duwan ee dawladda waxayna cabashadooda u soo bandhigeen madaxda ururka ay ku midoobeen ganacsatada dalka waxaana kulanka qayb ka ahaa gudoomiyaha rugta ganacsiga Kenya ee Mandera Mr. Abdirahim Sheikh Ishaaq markii uu kulanka dhamaaday ayuu Abdirahim warbaahinta wuxuu u soo bandhigay wixii dhibaato ahaa oo ay ka cawdeen ganacsatada Mandera waxaana hadalladiisa ka mid ahaa anoo ah jamanka ururka ganacsatada Kenya National Chamber of Commerce Mandera maanta waxaan qabnay shir aan u qabnay ganacsatada Mandera oo qaybaha kala duwan anaga oo maaraday aan ka hadlayno in aan isxaq wareysano arrimaha ka jira Mandera iyo maxay ahayd isla looga bixi lahaa shirkii waxaan nooga soo baxay sagta badan ba imaaday shirkii waxaan nooga soo baxay war badan inay ka jirto magaalada dhibaato badan ay ganacsada ay sheegteen dhibaatadaas oo ka mid ah inay baabuurtii aan wadooyinka aan mari karin gaar ahaan matatuyaalka oo afar isbaaro magaalada la dhigtay oo canshuur laga qaado ama canshuur ma ahayn lacag baad laga qaado marka booliistii ay meel kasta ay dhigteen oo lacag ay ka qaadaan baabuurtii mid kale alaabaha gudaha magaalada dhexdeeda oo dabagal lagu sameynayo baabuurtii laga soo dejinayo oo lacag laga qaadayo marka dhibaatooyinka kuwaare haysto awel bay jiri jirtay waa war aan ka warhayno weli warkeed maxkamad uu yeelo sidoo kale beeraleyda dhibaato bay qabaan dhibaato badan bay meesha naga soo baxday marka waxaan rabnaa insha Allah dhibaatooyinkaas inaan maaragtay la tiigsano authority ama cidii qaabilsan arrimahaas saan wax ugu qaban laheen oo magaalada markay xaalkeeda aan u soo dejin laheen oo saa looga bixi lahaa dhibaatooyinkan ganacsi wanaagsan oo environment wanaagsan jawi fiican leh in la helo marka taas baa muhiimadda shirka maanta aan u qabanayaa ahayd Abdirahim wuxuu ugu dambeyntii soo jeediyay baaq u diray ganacsatada countiga isagoo u ballan qaaday in ururka uu mar walba la garab taagan yahay ganacsatada wax walba dhibaatadooda ah ganacsada waxaan u baaqayaa gacmo wada jir bay wax ku qabtaan marka dhibaatooyinka hadda ay sheegeen waa dhibaatada xafiiska Chamber of Commerce ka maqna maadaama ayaga aan ku xirneen xafiiska marka waxaan leenahay inaan gacmaas qabsano xafiiska xibin ay ka soo noqdaan dhibaatooyinka xafiiska ay soo gaarsiiyaan annaka aan sii gudbino ciidahi maaragtay oo wax ka qaban lahayd aan u malaynayna u sii gaarsino aan dhibka wax ka qabano insha Allah Ilaahay wax ka qaban karaa Ibrahim Happy Radio Midnimo Mandera